بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وصلى الله على نبي الله رسول الله عبد الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. كلنتو ونأكسنا خير شرفت لي يبقى أني قلت صعوته وسيد عبد الرحمن شيخ حسن وما أنت مرك الله لي أن هدو لهي رأى خير ما أنتو حايدين هيا برامج شانو بحيي برشو أن مارك دي أما برو هل يجيزيه يجيزيه ده الصوماليات سادوكتين أخياري كدي مركي دولدي الصومالية أي دعدي سندكي عمل لبربوريي أو يماشك بحضي سندكي كنسغال بغولكو بيساقاشن كي أي واحد دعدي إن مارك تي داد بضان أو دادك الصوماليات كمي ده وحقر اسكوشي يقامين أي عدد مارك تي عقاله مارك تي انتلكشواليهين أي معناها بين أبور يود دعايد يبرو بقاندا كشيغي نقاب كي أي دولة داسي ماركتي وحوستي أما وقود بالدق جرتي جيسية دي صوماليات تدكي صوماليات هدي هاين علم الدوين أما جيسيال أما هو قاميال لغان ايو صوتك اللامي ودن كاس إلا إي ماركتي انت لغا حصوصتو جرتان كومد الصوماليات تاني انتي وقود ميسي حرمد مالك حرمد الصوماليات وقادتي وجدد المها خياري إن المارك دولدة دولدك عنك دافع أيوة أما مارك تدنا كلا عن كلا هي حصية شيء واحد دونه يا مارك تي أنا قصد إذا واحد صور كا شخصي مارك تي وحبر الشظا يدنا هالصومالية يدنا هالمسلمين تكشكية مارك تي قبيل يكو حيسي يكو كوح يفرق فرق يو مارك تي فرق فرق ديننا هبيراتي وحش قا كمريه مارك هدول هاي راهذو وحن كوي راهذو سيد السنة مارك النبي صلى الله عليه وسلم يدين سلام كتالا نوش شقي waxay igu wanaagsan ka qaado waxa xunna ka tag insha Allah saanu hadli doonaa hadii waxa weeyu wixii aanu arko anigu inay yihiin wax sano wax wanaagsan u baan ka hadli doonaa marka cidna ma daafacayo haasiye shee waxaan rabaa ma aragtay Soomaalida inaan baro halgamayaashoodu iyo dadkii waddanka wax soo qabtay waxay ahaayeen maanta waxaan ku jirnaa waqti ma aragtay umada Soomaaliyeed ay ruuhantii dabargo iyo burbur iyo inay khadka dunida ka baxaan ay qarka u saarantahay aan intana barnaamij gelin wax yar xusuusiya akhyaaray waxa weeye Soomaalidu laba urur bay xubin ka tahay marka koobaad waxaynu xubin ka nahay ururka qaarada aynu ku noolnahay ee ururka midowga Afrika ee caasimadiisa ama fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa waddanka Ethiopia koob waxa kale oo aynu xubin ka nahay ururka jaamacadda Carabta oo aynu maaray dadka Carabta dhaqan iyo diin iyo luqad iyo maaragtay in badan oo jinsiyadan ee qabiilada Soomaaliyeen badan ba ka soo jeeda xagga asaynu maareeyay la wadaagniyagana ururkaas oo saad ogtiin caasimadda soo haytay magaalada Qaahira ee dalka Masar hasayeeshee waxa weeye nasiib darada Soomaali runtii haysata waxa weeye waxaynu nahay ummad aan dhinac jirin xag afrikaanku de afrikaanima buuxda nooma aqoonsadaan oo waxay noo arkaan carab ay nagu tiiriyaan carabtiina dhamaanta iyadaaba kala socoto tuur laho maareeyay munaafiqiinta nabiga sheegay sallallahu alayhi wasallam ay hoggaamiyaan marka arabtu waxa weeye intooda de arabta officialka dhibaato kale jirta moogti xiyaaray ururka jaamacadda carabta Soomaaliya iyo Djibouti waa labada wadan kaliya ee luqada carabiga boqolkiiba boqol luqada koobad ayna ahayn macnaa official language way tahay dowlad Soomaaliyeed sidoo kale Djibouti hase yeeshee luqadeena Soomaaliga ayaa ka horeysa oo waa kaalinta labaad halka Djibouti Faransiiska u tahay waa kiis kale marka carabtu waxaad moodaa inay koox kooxaysi xulufaysi maaragtay Soomaalida ku hayaan ruuhantiina akhyaari wax weeye dhibaatooyinka Soomaali haysta wax weeye Soomaalidu dad ehela oo maaragtay u soo gurmada Soomaalidu ma laha marka runta idin sheego wax weeye adduunyadan deewaad hadda waad aragteen maaragtay nimanka reer galbeedku waa hal umad kuwan bariga ruushka iyagana hoggaamiyo maaragtay iyaguna hadduu ilaahay idinku roon yahay waxa weeyeen waa hal umad oo inkastoo degalbeedka wada galeen weli ruushki baa xoog leh xaggan kale waxa weeye nimankan hindidu hal bilyan baa hadana diwaa umad badan isku filan marka inagu waxa weeye 100 milyan Soomaalid ma gaadhay adduunka dhulmeelka soo joogaa hadii la isku daro marka dadkii laba qoomiyadood baa akhyaari geeska Afrika runaantii Soomaalida xagga dhalashada aad iyo aad ugu soo dhugo labada qoolmana waxay kala tahay nimankan oromada iyo nimanka canfarta iyo maaragtay qoomiyada yaryar oo maaragtay wadamada kale ingiriisku daray marka waxaad moodaa dadkii aynu Soomaalida xignay aanu aadkiis ku dhawayn oo dadkan ku shitiga la yiraahdo hadda xusuusta hadda macnaha
luqad iyo maareynta dhalasho dad labay kale yihiin Soomaalida hore lagu weeyay ku leeyahay dadka mushriga halka aanu aan rumaysanahay in luqadeena Soomaali way Carabiga walaal la tahay ama ay ugu yaraan ka soo jeedo aan buug ba arinta ka qoray sharaxaad ku saabsan maareynta video geed halkan aad ka daawan kartaa marka waxa weeye qoomiyadaha aynu Soomaalida hadaan nahay walaal la ahayn waxa weeye Ingiriisku waxa uu yeelay dawlad umada kale u dhiibay nimankii oromada ahaa amhara loo dhiibay waad aragteen oo ay ka bixilayeen afartii waa ka sii daray in iyagu saddex wadan baa lagu kala daray Ethiopia Djibouti Eritrea lagu kala daray iyo maareeyay qoomiyada yar yar oo iyagana xagga Suudaan lagu daray marka Soomaalida xaaladeen waxa weeye waa arin unique weeye adduunkan lama sheegin akhyaaray wadan civil warka aan civil warka ama dagaalka sokeeyay ka dhacay 30 sano dhaafay meesha ugu badan waa 40 sano aniga waxaan ku aqaleystay maareeyay dagaalkii sokeeyay Lubnaan Lubnaan saad ogtihiin waddanka koobaad ee walaalka yihiin ee Rushaam la urjiray waa Suuriya markiiba madaxweynihii hore ee Suuriya dhowr toban sano ka yar waqti macnaha hadee intana xataa dhowr toban sano la gaarinba intuu maareeyay madaxweynihii hore ee Suuriya Xafiil Asal baa u soo gurmaday waa hal waddan bay ahaan jireen gumaysiga Faransiiska kala gooyay uu soo gurmaday wixii dhan buu kala xalliyay hal waddan bay noqdeen gadaalba macnaha hadee murankoodaas ka batay laakiin waa loo soo gurmaday carabtuna way taageertay laakiin innaga waxaad moodaa khiyaaray run aan idin sheego Soomaali wuxuu soo gurmanayaa ma jiro qaarada Afrikaana waxay noo haystaan ma aragtay carabti luntay carabtuna deed Soomaali inaba rabaan bay isku keendileen mooyaane waxan facay nooma soo wadaan marka madaxda Soomaalida ayaan aad iyo aad u jeclahay akhi billahi aleek inay video gan daawadaan ama wax la soo nimankan miyeyna damiir lahayn dadka Soomaaliyeed akhyaaray wallahi waa dad wax weeye si dabar go'aya xaaladooduna xuntahay adduunkan maanta de meel gabagabo maraya marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxa la raayay inay isku tashadaan cid kale oo idin maqan ma jiro ma maqla jirteen akhyaaray maamadi Soomaaliga ahayd waxa weeye cidaas ama reerkaas ceelna uma qodna cidna uma maqna hase yeeshee de Ilaahay baa joogay subhaanahu wa ta'aala waxa weeye dadka Soomaalidu cudurkan qabiilka ay kala qayb qaybiyay ayaan doonaya maanta inaan ka daaweeyo oo tuso in hadinni walaalka ay gees lagu sheego yahay kaadi kuma tala aan kaadi kuma talaan yaan macnaha yaan doonayaa inaad u aragto oodan qabiiliga waxa uu arag marka dadka Soomaaliyeed waxa la rabaa qiyaar ay ma aragtay hadii Ilaahay idin roon yahay inay isku tashadaan baa la doonayaa oo ay ka baxaan isku halaynta ay isku halayn waxaad arkaysaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan koonfurta xamar oo macnaheedu ku ciyaaraya Turkiga waa walaalkiin war Turkiga walaalkiin ma aha Turkiga waa nin cad iska ilooba dangaar uu wataa Carab uu ku xumeynaya isagii Imaaraadka isku xumeynaya qiyaaray waxa weeye mid kale Soomaaliya cun qabteen hubka saaran waxa weeye arintaas waa dhaawac weyn cid xataa ka fikiraysa inay dawladdan isdaafacdo oo ay hub sameysato ma jirto dhamaantood iyaga isku maqan waad aragtay maalinkii dhaweyd macnaha kala qaybiyihii weynaa ee Fahd Yasiin balaayada uu riday nimankii dawladda eedeeyay iyaguna ay ka daba eedeeyeen warma iyaguna iska dhamaan la marka waxaan u baahanahay maareeyay Soomaalidu inay isku tashataa loo baahan yahay shirqool bay Soomaalidu ku jirtaa haddii macnaha maamadaas ma jecliye marka la yiraahdo macnaha waxa weeye waana abuur baa ka horreysay waa maamaha qaab daroon jecleyn waayo amarka Ilaahay wax walba ka weyn hase yeeshee Soomaalida dhagaheedu uma muuqdaan waxaan maaragtay cuqdadan qabiilka maaragtay aan hawiyaasan sameeyay daarood baasaa sameeyay isaaqii durbaa sameeyay war waxaasi waa raqiisnimo qof kastoo Soomaaliyeed akhyaaray afarta qabiil ee waaweyn iyo beelaheena kalaba maaragtay lugbayna ku wada leenahay dad muslimiina waanahay anuma aaminsanayba 4.5 waxa la yiraahdo waayo 4.5 kaas haddii wax weey magta dumarkaba shariicada islaamka ma qabto waxa aad iyo aad u qaab daran weey arrin yar baa jirta oo bari la qaybsanon meesha 4.5 ka keenay aabahay la naxariistay isagoo 19 jir ayuu maaragtay darawishta ku biiray 1996 markii aanu dhalin 70-tankii bilowgeed dhamaadkii 96-tankii aabahay 70-tankii googob u jiray shan iyo toban jir isagoo ayuu maaragtay waddankan faanfa la yidhaahdo oo kilinka shanaad gobolkan Soomaalidu degto ayuu ka cararay darawishtii ku biiray isagoo shan iyo toban jir darawishtii markay jabtay adan buu tagay aabahay la naxariistay 25 caruur u dhalay anigu waxaan ahaa kugu yar maasha Allah inkastoo dee iyo dhibaato kale iyo cudurri waxa iska jiraan caruur badan ka dhimatay haddana 25-kan waxaan ahaa kugu yar marka waxa weeye macnaha aabahay la naxariistay adan buu tagay markay darawishtii jabtay kadib adan markuu tagay ayaa markala aan ka sheekeyn doonaa Ingiriiska bay sheekha isqabteen markii kadib isqabteen Ingiriiska wuxuu yiri wadaadkan aan dillo Ingiriiskuna saan hadda sheeke idin soo saan idin soo wado qisooyin fara badan oo sida maaragtay halgamaagii weynaa ee Sheekh Bashiir
oo kale ingiriisku aad iyo aad buu wakhyaaray u dhabcaa wax alla wixii halgankii daraawiishtay iyo sayid maxamed ku tacluqay lama tuskarin. Marka abahay waa laga soo saaray meeshii, bari baa la keenay, nimanka reer bariga gaar ahaan boqortooyada qardho fadhiday ayaa maaragtay yiri sheekh oo haddii naga tegina maaragtay caruurta ilmaha diinta noobar. Abahay ilaa 1000 arday buu ku hayay dhulkaas, sheekhii buu ahaan jiray halkaas. Baha waaweyn oo walaaladay ayaa xaggaa bariga ka yimid. Meeshaan u socda waxay tahay abahay markaa la naxariistay, marka wuu ka soo wareegay qarnadii oo lascaanood buu yimid. Lascaanood markuu yimid ayaa maaragtay niman dhulbaanta ayaa waxay dileen nin iska wadaad ahaa saas kale, isaguna maaragtay abahay la reer ahaayo xaggaa qabri bayaxii faafan ka yimid ayay ku dileen. Abahay markaa la naxariistay waxa weeye xaakim buu ka ahaa magaaladaas, arrimaha diinta xaakimku ahaa. Wuxuu u yeeray nimankii dhulbaanta, wuxuu ku yiri nimanyahu dhulbaanta ninkan magti keena, waxay yidhahdeen 50 halaad baan bixinaynaa. Sheekhu nin aad u ficil badan buu ahaa, waxaa 0.5-kan soo wadaa. Sheekhu nin aad u ficil badan buu ahaa, wuxuu yiri nimanyahu shareecada Islaamka dumarka iyo kabaadida iyo si kaleba 50 halaad lagama bixiyo, ninka raggii waa 100 boqolkiisa miiska dhiga. Soomaalidu dee waa iska qabiile, waxay yidhaahdeen macnaha sheekhu waxa weeye waxba daaroodna fiirin mayno, wax Soomaali kalena fiirin mayno, ninkan 50 halaad ha qaato ama maaragta ha iska tago. Allah naxariistay wadaadku sheekhu macnaha nin ficil badan buu ahaa, wuxuu sameeyey nimankii dadka waddanka laga dilay oo waddanka maaragtay dalka aad iyo aad u degi jiray oo maaragtay adigu abiskuusha reer nuux la yidhaahday ku dhex jiray nimanka hartiga ahaan jiray ayuu u yeeray jilibkii ninka laga dilay. Wuxuu yiri hooyo hubkan dila ninkii ninka idinka dilay, ninkii ninka idinka dilay wuxuu yiri dila, nimanka waa soo baxeen ninkii bay dileen. Haddii dhulbaantana waad iska ogtahay macnaha madax yaraantooda halkaas xumaan walma jeeda khiyaaray. Waxay yidhaahdeen sheekha aan dillo, is balaayadaba ninkanaa noo keenay waan dilaynaa, halkiiba sheekhu u qaxay. Saas oo abahay galbeed ku tegey. Marka macnaha cadaaladani waxa macnaha ay u samaysan weeye aniga macnaha waxa weeye beelahan Soomaaliyeed ee maaragtay la yeesay xaqiraadan ku ahayno akhyaaray beelahaas waa meesha Soomaalidu cuqubada uga dhacday, loomana baahna qof muslima ku eeg wareeg fiiri wuu kuu midab eeg yahay. Waa kula af, waa kula diin, waa kula dhaqan, waa kula magac, waa kula diin. Maxay tahay macnaha cunsuriyadda intaa la-eg? Diinna ma aha caqli, war waxaas xaaraan weeye. Qof yiri ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamed rasuulullah khiyaaray maaragtay waxaasoo kale inuu ku dhaqmo waa xaaraan. Marka taa iyada kiiskeeda halkaa iga dhig. Marka xaaraan weeye waxaas. Marka waxa weeye waxaan ku keeray macnaha Soomaali haddaan nahay dhammaantiin waxaynu wadaagnaa dhalasho iyo dhiig iyo dhinac walba. Iska ilooba riwaayaddan maaragtay qabqabilayaasha dagaalka Soomaaliya ay noo daareen la yidhi hawiye, waxaadna ogaataan buug baa jira nin maaragtay ex American intelligence sirdoonka Mareykanka ahaan jiray uu ka qoray nimankii qabqabilayaasha ahaan jiray. Wuxuu yidhi dhammaantood CIA bayroolkii ku jireen, dhammaantood CIA-da ayaa fangareen jirtay. Fiiri waxa alla waxa Soomaali burburiyey, waxa Soomaali kala qaybiyey, waxa Soomaali dhibaatan u keenay. Dhammaantood niman mushaar ku soo qaatay bay ahaayeen waddankooda. Kuwan hadda cusub ee maaragtay Fahd Yasiin hormoodka ka yahayna hadda jidkii kuwii horun bay mareen. Marka waxaan idan nooma aha arrinteennu ma fiicna. Marka khiyaari waxa weeye macnaha Soomaalidu ruhaantii nimco weyn buu Ilaahay siiyey. Nimcada Allah subxaana wa tacaala inoogu deeqay waxa weeye ummad isku diina, ummad isku dhaqana, ummad isku afa, isku dhula, isku magaca, isku wax walba. Oo haddana maaragtay jambal yaroo raqiisa oo waxaan qiimo lahayn loo kala dhex tuuro la yidhi adigu reer qurac baa tahay, adiguna maaragtay reer galool baa tahay. War waxaas waa jaahilnimo. Waxaan maaragtay diinna maaha, caqlina maaha, waxa loo baahan yahay waxa inaynu ka gudubno. Gaar ahaan haddaad fiiriso dhalinyarada social media-da macnaha ka gala, waxaad moodaa qabiilkiiba inay ku faanayaan. War qabiil dowlad ma noqdo? Hal qabiil Soomaaliya dowlad ma noqdo? Iska ilooba. Anigu meeshan Mareykankan 30 sano joogay, waddan walba adduunyada Mareykanka qof baa ka jooga. Fiiri meesha maxay tahay gabar Soomaaliyeed ahdo Ilhaan Cumar ay intay u yeedhan yidhaahdeen xildhibaan oo noqo halkaa. Fiiri xataa macnaha dhaqankeeda wada Soomaalinimadeedii macnaha macnaha waxa weeye dowladdu waa umada isku tegey, waa qabiile isku tegey, waa jilbe isku tegey. Haddii loo baahdo xataa waa dad kala duwan. Marka nimcada Ilaahayna siiyey waxaad moodaa khiyaaray maaragtay in markaan ku gaalowna kadib Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab nooga dhigay kala qaybintan iyo qabiilkan. Okay Fariid, meesha Ethiopia fiiriya waa intaasoo qoomiyadood, intaasoo kale luuqadood. Kenya fiiriya waan daris kala nahay, waxa weeye waa intaasoo qoomiyadood iyo luuqadood weeye. Okay, bogtihiin
soomaalidu waa hal qabiil sharciga adduunka waayo waa isku af waa isku diin waa isku wax walba fariid jabuuti u tag jabuuti markay ugu yartahay waa laba qowmiyadood soomaali oo maaragtay nimankan ciise madaxweynuhu ku dhashay iyo nimankan canfarta iyagana ra-iisul wasaaraha leh waxaa kaloo jooga carab baa jooga ajnabi yurubiyan baa jooga oo faransiiska marka khiyaari waxa weye nimcadan ilaahay nasiiyey baynu ku gaalownay taasaana keentay in maaragtay cudurkan xun ee qabiilku inagu dhaco marka taasi aan uga daaweeyo waxaan rabaa khiyaari maaragtay inaad intuso maanta halgamayaashii soomaaliyeed ee maaragtay saad ogtihiin goobaha muhiimka ee waxbarashada magaalada muqdisho iyo iskoollada loogu magacdaray meeshay kasoo jeedaan waxaad ogaataan siyaad barri iyo dowladdiisa halkaaga dhig taa kama doodaya anugu taana shaqadayna maaha haddii macnaha waxa weeye qofna ugama fiicin laakiin waxaa jira wuxuu ilaahay baray waxa weeye akhyaaray dagaalka sevenkii baa loo naxariistay waalidkii ku dhinteen marka xamar baa lay keenaan oo yar abtiga bay soo koriyey mahadyaa ka gaadhe oo hadda xildhibaan ka mid a xildhibaanada waaweyn dowladda soomaaliyeed ku jira waxaa dhacday marka dugsiga hoose dhexe yaasiin cismaan baan ka bilaabay yaasiin cismaan baan ka baxay dugsiga sare ee magaalada muqdisho waxaan ka baxay dugsiga sheekh xasan farsame labadaa nin taariikhdooda maaragtay waan idiin sheegi doonaa marka ilaahay waa ilaahay mahadiya hadama aqaan macnaha yaraantaydii cilmi aabahayna diinku ibara allah naxariistay intuuna dhiban ka hor aad iyo aad baan had iyo jeer waanu maskax furaa weligay allahayna macnaha faan nayga maaha kaalinta koowaad xataa maraykanka marka jaamacadda dhiganayay GPA-gayga 4.0 buu ahaa weligay kaalinta koowaad kama degin dadkii yaqaanay sheekh xasan farsame yaasiin cismaan weligay kama degin sidaa darteed waxaan bilaabay anoo yar inaan akhriyo buug walba of somali lagu qoray hadday noqoto buwaagtii halganka halganka soomaaliyeed sida dabku shiday darwiishkii taariikhdii ummadihii hore kacdoonkii maaragtay kacdoonkii xaawataako dhagaxtuur halgankii daraawiishta kulli maaragtay sheekh bashiir faarax omar waan idin soo geli doonaa waxaasoo dhan marka ilaahay baa waa nimco ilaahay macnaha anoo yar bay ii hormartay wanaagga iyo maaragtay soomaali jacaylnimada iyo maaragtay dadka waddanka waxu qabtay ee waddaniga ee sharafta iyo ciziga leh oo xaqooda la siiyo waa qayb ka mid a doqonnimada ugu weyn weeye marka aad nin walaalkaayu dhiiggiisu daadiyey sida ninka la yidhaahdo xalano oo kale waan idin keeni doonaa sheekadiisa markaad tidhaahda qabiil buu ahaa xalana nin qaali buu ahaa beesheedu duble ee maaragtay hiraab hawiyuu ka dhashay halgamaa weyn buu ahaa taariikhdii waa idin sheegi doonaa marka nimanyahow waxaad yeelaysaan ilaahay ahayd ku caafiyo casharkan maanta waanida iyo waxsheega iyo walaalnimada soomaaliyeed iskugu jira oo aan doonayo inaad maaragtay liqdaan sida kanidi baan doonaya inaad u liqdaan ood ku caafimaadaan marka waxa weeye yaraantaydii macnaha qof waxaan ahaa maaragtay had iyo jeer waxaas soomaalinimada iyo waxaan ku weyn tahay saas macnaha ku weyn tahay macnaha saasoo kale ma aha mililiq markuu waddankaa kelinka shanaad loo soo galay awoogii awiyuus baa loo naxariistay dadkii maaragtay dagaalka la galay buu ku jiray col dhan oo dhowr iyo toban ahaa isagii laba nin oo kale ka hadhay marka jiritaanka soomaaliyeed waa waxa maaragtay DNA-deeda iyo maaragtay jirkayga ku jira insha allahu tacaala ilmahaygana maaragtay hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan jeclahay inaan taasoo kara baro soomaalinimadu waa wax weyn islaamnimadu waa wax weyn waa nimco ilaahay na siiyey waxaa loo baahan yahay inaynaan ummad kale jeclaan inaynaan ummad kale walaal ka dhigan ummadaan ku rabin walaal kama dhigan kartid iskuma dhejin kartid dadka marka waxaan rabaa casharka maanta inaa la qaadataan aynu bilowno insha allahu tacaala yaan hadalkaydin ku dheerayn bismillahi raxmaan raxiim hadaba akhyaaray marka waxaan gelaynaa hadda insha allah halgabayaasha aan doonayaan inaad maaragtay aan rabo inaad ila aragtaan halgabaanada aanaan sawirkooda awood u helin inaan soo helo laakiin taariikh nololeedkooda aan ahay dhammaantood waan bartay si fiicanna macnaha waan u maaragtay bartay taariikh nololeedkooda halgabayaashan marka halgabaa koobaad aan idin soo qaaday waxa weeye cabduqaadir sheekh sakhaawuddiin wuxuu ahaa hogaamiyii ugu horreeyey ee ururkii dhallinyarada ee SYL la odhan jiray dhalashaan wuxuu kasoo jeedaa beesha raxweyn waxa ururka wuxuu ahaa ninkii isku habeeyey ururkaas soo habeeyey dhallinyaradii soomaaliyeed kiciyey ee guud ahaan isku dubariday inay dhallinyaradaas maaragtay midoobaan hal urur noqdaan waxaa lagu xusuustaa taariikhdiisa in sanadkii 1943 kadib markii boqortooyada ingiriisku ay hal mar wada qabsatay dhulkii soomaaliyeed iyadoo caasimadna ka dhigatay magaalada jigjiga uu cabduqaadir dhallinyaradii uu soomaaliya kasoo ururiyey isugu geeyey magaalada sidaana loogu dhawaaqay ururkii dhallinyarada xoraynta waddankaas soomaaliyeed ee SYL.
halgamaaga kale ee raba ee labaad ee raba inaad idinkana waxa weeye yaasin cusmaan kenediid oo loogu magacdaray isagana dugsi hoose dhexe magaalada muqdisho ku yaalay waa dugsigii hoose dhexe aan ka soo baxay anigu yaasin cusmaan kenediid wuxuu ahaa aqoonyahan u dhashay beesha majarteen waxaa kale waxyaabaha ugu waaweyn lagu xustana wuxuu ahaa qoraagii ugu horreeyey ee ururiyey qaamuuska ereyada af soomaaliga waxaa kale uu jeclaa bilowgiisii hore inuu farta soomaaliga ku qoro carabi hase yeeshe may suuro gelin marka isagoona nin tacliin leh oo aqoon leh ayuu ka mid ahaa waan usoo socdaa halgamayaasha kale waxaa kaloo ka mid ah halgamayaasha iskoolada soomaaliya lagu macdiray sheekh madar oo ka mid ahaa culimada dariiqada qaadiriya ee gobollada waqooyi galbeed hadda somalilan waxaa kaloo ka mid ahaa dugsi sare abwaanka loogu magacdaray isagana raagowgaas raagowgaas isagu runaantii gumaysi lamuu dagaalamin hase yeeshee waxa lagu xusuustaa waxa weeye waa ninkii ugu horreeyey ee bilaabay baa la yidhi macnaha gabaygana hooyaalay hooyaalayga oo aad iyo aad loogu xusuusto maaragtay kaalinta uu ku lahaa macnaha dhinaca kale gabayaan abwaanadan ama gabayaada dambe macnaha dib ka yimid sida haduula idin rooyay hadraawi doodaan cabdulla raage maxaa yidhaahdaa iyo dhammaantood abwaano kale oo fara badan wax weyn uguma duwanayn laakiin waxa kaliya uga duwan yahay isaga lagu xustaa waxa weeye waa uu bilaabay gabayaan gabaygan iyo geeraarka hooyaalay hooyaalay taasu caan ku ahaa fariid marka inta kale akhyaaray waxa weeye waxaan itusayaa maaragtay halgamaan walba insha allahu waxa lagu xusuusto ayaan idin tusi doonaa anigoo maaragtay halhal u bilaabi doona hadduu ilaahay yidhi ciidmo waxaan ka bilaabaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo taallada dhagax tuur yaa loo dhisay yaan rabaa inaan halkan idin tuso taallada magaalada dhagax tuur qabiil gooni ama beel gooni soomaali umale laakiin dadka u badnaa beriga aaday soomaalidu beriga aad iskumay dhexgelin oo maaragtay bilowgii horey ahayd oo dowladnimo weli lama helin oo gumaysiga baa soomaalida maaragtay koox koox meel meel ugu awday hase yeeshee dadka mudaharaaday kacdoonkaas sameeya waxay ahaayeen shacabweynaha soomaalida gobolka banaadir gaar ahaan beela ahwiye iyo reexamarka ama dad kale soomaaliyeed ee guud ahaan magaalada muqdisho degan sidaa darteed kacdoonka hal qof laguma magacaabin hal qofna macnaha laguma xusin ee waxaa dhacday in dadkii oo dhan taallo loo dhisay lagana dhigay macnaha maaragtay midnimadoodii lagu muujiyey iyagoo dhagax tuuray oo gumaysigii talyaaniga la dagaalamay marka dhagax tuur iskoolada lagu magacdaray iyo taalladu saasay ku timid halgankaasu ahaa dadweynihii soomaaliyeed ee gobolka banaadir ay kula kaceen gumaysigii talyaaniga fariid haliga kale isagana maaragtay akhyaaran waxaan rabaa ilaa inaad sugtaan dhammayaad dhammaadka videoga anigoo ruhaantii shaksiyad aydaan weligood taariikhdooda u barankeeni doono marka waxaan ka codsanahayaa maaragtay inaad samar ii yeelataan oo idila sugtaan ilaa aan halgamaan walba xaqiisa siiyo hadduu ilahay idmo laakiin waa garaadulwaal garaadulwaal inta badan waxaa macnaha aad ka maqasheen macnaha in taariikhdii saad looga sheekeeyay hase yeeshee magaciisa runtaa waxa weeye duulwaalku waa naanays waqtigaa loo bixiyey magaciisa runta waxa weeye garaad xisi garaad faarax maaragtay garaad uwaal wuxuu dhashay beesha bartirejid waa qabsame maaragtay koonfurta soomaaliya degmada xagar iyo maaragtay dhulka soomaali galbeed caan ku ah sida magaalada jigjiga ee agaarkeed oo kale ninkani waa ninkii ugu horreeyey ee soomaaliya ee maaragtay la dagaalama dad badan oo dhulka soomaalida ka haystay beriga oo macnaha haddii soomaalidu badankeed saad ogtihin gobolkan hadda bari iyo sanaag eriyadaasay kasoo farcameen oo dhammaanteen odayaasheena waaweyn aan kasoo jeedno halkaasi ku wadaasan yihiin marka ninkani waxaa la yidhaahdaa abtiyaashii maaragtay gobolka hiiraan ayay ka yimaadeen dhulkaas oo maantadan laga arkayo macnaha sida beelaha gaaljecel oo kale iyo maaragtay bartiruu xiriirka weli leeyihiin oo maaragtay dad isku dhiigay ahaan jireen sannado fog sidaa darteed soomaalidi buu ururiyey maaragtay dadkii gaalo la oran jiray buu ku duulay beriga ee dhulka jiri jiray waana ninka ugu badan ee dhulka soomaaliyeed u xoreeyey soomaalida meel kasta qabiilkiisa joogaan ciidamadiisana waxaa la sheegaa inay ka koobnaayeen dhammaan beelaha soomaaliya oo dhan maalinkan maantada baabuli agteeda ilaa dhulka haddaad tagto waxaad arki doontaa qabiiladii soomaaliyeed ee u yimid inay isaga taageeraan sida qabiilka maaragtay sida qabiilka mareexaan karalahawiye bursuug oo arab jilib araba isaaqa
معناها عيد كستوز نمن كل يراد غري كومبو نمن قبيل كلو ما رجتي حرلا كومبو اللي يراد وقبيل كلو اللي يراد جيران كومبو إن دعوتي بقى كمدة أدو سومالي أوردن جدوا قبض سما كمدة سومالي أوردن أديك وسوي وكسو جد قبيل كان دمبي مركا نين كانوا يروحوا عنين كيس كده بريدة جدهان إنه سومالي ده ما رجتي دول بدن وكانوا خصوص دعوميز إنجليز ك يا فرنسيز ك يا تلياني ككور سومالي دو هل دول بهان جرتي ما رجتي ملين دي أكتي ده إلا يجي إن دكتة من سوي عريتيري كده واحد كيرد حتى ما رجتي عن فرتي سومالي ده حاجة جارهان قبيل سومالي ده عيسى يعني حاجة إن ما رجتي ساسو كلا قلبيت كنا حاجة إلا بابلية هل دول هل ودن بهان جري سومالي دون دي ولي جود ولي أبتي بهان جرين مركا نين كان نين في وري وحوا ما رجتي سومالي ده دول بلارس كا وسمعي ما رجتي دول كودي اللي جاه يستي وحاس صدم بمعنى هل مرسكو ذا كياني يوها فريد أسيس عنه إن هل جماعة اللي هذا خيره كشيء كين إنه وحوي داود عبد الله حرسي الله يقان جرال داود إن جرال داود سكان وادوكتي إن دوكس كم إذا دوكس سريع مقالة مقدسة هو عن سب الله هو مقدار جرال داود هو هسادوكتي إن تليه هو ري عيدا كحوق دلك الصومالي دو أنك عيدا كحوق دلك الصومالي بسي بالله جدي لها قرن بدي اللي يستاج لها المعركتي نينكي كوحي جيرينا ولي لسو عن جيري جنرال محمد سياد بروها حسيه شيء محمد سياد بردي هالقناش كم ودر كرنواي مصيبه الصومالي كتا يعني سقا معركتا بكاها ان معركتي ودب كان كيني وحو درجي وانا غو شقيستنا هدي مصيبه ابو ربع يا معركتي يا هدول اهدين رو يا هي دلي او كريدت كيس داوعي ومقعد ساسا ان حسيه شيء دي الصومالي دو وحو كسبدي حماني شربه وحويه واق تاريخه طلع marka jeneral daawud ninka saas u ahaa ninkii xoog dalka Soomaaliyeed isagu ahaa aabihi military Soomaaliyeed ee difaaca wadanka ayuu ahaa waana saas lagu magacdaray maareeyay dugsiga sare ee dugsiyada sare ee meeli caanka ee gobolka Banaadir dalashaana wuxuu ka soo jeeda beesha Abdiil Usmaan ee hawi fariid aan waxaan kala on bilaabayna sawirkan hortiina yaala waxa weeye maxamed abdullah xalane محمد عبد الله حلاني وحوها أسكري الصومالية دو كتير سنعيد إنك حوك دلك الصومالية وان ما ريت إنك الله قوم قاعد دري دوكسي كتب بركة سراكيش عيد ماذا حوك دلك الصومالية يا حلاني حلاني أنت هذا ما ريت عام الصوني وحن ماشي جوجا ورداني هيدهني رجال بيت كني وحن مشروع كوجي الصومالية أنت سن إيمان تولد صومالي أنا بربرن وحي هنجرتي ربطة تب بركة سراكيش حوك دلك الصومالية ان صوت لوسينا وحي تهي سراكيش ميليتري الصوماليه وحا لو تلقل ان لا برو او لا تسو نين ساكرفايس سميي نين ماركتي نفتي سي يي ماركتي جيركي دي نفتي سي بقول لوغي او نفتي سي ماركتي وجه هذه الدافعات غرق الصوماليه ان دلاشا و خا سو جيدا بيش دبل اي هويه قبلده دخل الصوماليا هدا وحدان سيو تاريخ دي لو خصوصتو ان الجماعة حلنا واحد تهاي، and كدي مركي دجال كي الصومالية يوم مارك تي حواشة ده حماري سنة كي خصوصا قال بقول أفري لحدن كي أيه واحد عضي إن حواشة دي مارك تي أي حوج يلتي أو أي سو قلين حق الصومالي عيدن جوجي لبدي عيدن ودجال ما هي كدي من حواشة دي واحد قبضة ده جوبتي وكتاجنا على الصومالية كدي مركي حواشة دي قبضة تي جوبتي وكتاجنا على الصومالية أيه أخياري واحد عضي إنه حلنا أو مارك تي aha rag ka dagaalamay goobta uu ku soo orday oo calanka Soomaaliya uu ka qaaday toddoba xabad bay ku dhufteen nimanka xabashada ha waa uu dhaawacmay ma uusan fariisan ma uusan cararin calankii uu qaaday markii uu taagay haddana xabad kale ku dhufteen wuxuu dagaalama dagaalama xalanay wax weeye aan wax weeye gacan bay ka gooyeen gacanti kale ku qabtay calanka Soomaaliyeed waa uu taagay dagaalku wuxuu socdaba xalanay goobtii ayuu ku dhintay isagoo calanka Soomaaliyeed maareeyay ku duuduban oo haysta oo hoosta uga jira oo jeedistay inuu meesh ka taago kadib markii xabashidi waa la jibiyay deen mar kadib markuu ciidanka Soomaaliyeed meesha qabsaday dhaawac askartii baa la kala raadiyay xalana waa la waayay kadibna tariihiisi oo ku ogaa maareeyay geesinimo xad dhaaf ah ayaa wuxuu yiri in maareeyay dadka inaan garan in ay googoosan haduu madfac jiray ama deersaas kala goosay kala googoysay maareeyay xalana laga raadiyo kadib waxa dhacday kulleetigi maareeyay shaatiga ciidanka ayaa iyo warqadii taysaridiisi IDgiisi ayaa lagu aqoonsaday inuu isaga yahay kadib markii xubin fayo jirkiisa la waayay saasuuna xalana maareeyay ku mootaystay halganka bariga ah ee Soomaaliya waxa la yidhi ninka wadankii diinta u dagaalamay sharaf lahayd
dawladda bariga waxay aqoonsatay biladgeysiga ugu sareeya waa ninkii ugu horreeyay ee biladgeysiga ugu qaalisan ee Soomaaliya iyo jamhuuriyadeedu bixiso ninkay heli weeyaan maaragtay ilaa heerka uu ka gaarina maaragtay biladgeysiga cid ilaa hadda ka gaadhay ma jiro. Saasana lagu magacdaray kulliyaddii tababarka saraakiisha xoog dalka Soomaaliyeed ee la oran jiray xalane oo lagu talagalay askariga maaragtay sarkaalka militariga noqonaya inuu afkaartii iyo dhiiranaantii iyo geesinimadii iyo wadaniyadii ninkaa xalana yeesho. Marka xalane saas ayuu taariikhdu ahayd. Waxaan doonayaa inaad barataan Fariid. Halgamaagan kale waxa weeye akhyaaray waxa weeye Maxamuud Axmed Cali oo aad iyo aad loogu xusuusto in la odhan jiray aabihii waxbarashada dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi galbeed ee hadda maaragtay dowladda Somaliland ama waddanka Somaliland macnaha isku magacaabay, ayaa waxa uu ahaan jiray intii Ingiriisku meesha gumaysanayay dadka Soomaalida ayaa ninkani waxa uu maaragtay u guntaday oo u dhaqaaqay sida uu dadkiisa Soomaaliyeed ee maaragtay dhulkaas horumar xagga waxbarashada u gaarsiin lahaa. Maxamuud Axmed Cali waa ninkii ugu horreeyay bilaabay in buwaag lagu qaado awr islamarkaana la wado la guuriyo habeen madow si dadku marka waaga beriyo ay tuulooyinkooda u akhriyaan. Ninkani marka iyadoo lagu sharfayo ayaa sidaa dugsigii sare ee magaalada Muqdisho lagu magacdaray dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Fariid, nin kale halgamaan kale hortiina yaalla waxaa la odhan jiray Maxamuud Xarbi. Maxamuud Xarbi wuxuu ahaa halgamaa dee beriga hal dhul bay ahaan jirtay maaragtay gobolkan City ee maaragtay u badan yihiin qabiilka Soomaaliyeed ee Ciisaa iyo Jabuuti. Hal waddan bay ahayd oo maaragtay intana Faransiiska xabashadu kala qaybsan, hal waddan oo isku furan. Sida dee macnaha waddanka Soomaalidu hal meel u ahaan jirtay oo maaragtay maaragtay jigjigiya Hargeysa, Dhagaxbuur iyo jigjiga iyo saas oo kale beledweyn iyo godi hal waddan u ahaayeen ayaa hal waddan ahaayeen. Marka ninkani markii Faransiisku Jabuuti goostay gumaysiga, dagaal xun buu Faransiiska la galay oo maaragtay dagaal hubaysan inkastoo ahayn dagaal siyaasad buu la galay dadkii buu kiciyey. Kadibna ugu dambeyn dagaalku wuxuu xumaaday markii labadii gobol ee Ingiriiska Talyaani u kala haysteen Soomaaliya, ayaa wuxuu sameeyey Maxamuud Xarbi Ingiriiskii buu dagaal dhehe Faransiiskii buu dagaal la galay, wuxuuna u go'aansaday inuu waddankiisa ka xoreeyo. Ugu dambeyn Faransiiskii markii ay maaragtay waxba ka qaadi waayeen waxay sameeyeen diyaar bay saareen, waxay yidhiheen kula hadlaynaa maaragtay Baris kaalay. Kadibna diyaaradda ayay la qarxiyeen iyagoo saraakiishii iyo bayloodkii iyo dhammaan wixii la socday uga samray ninka halgamaaga Maxamuud Xarbi. Wuxuuna u dhashay Beese Ciise dir ee Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo Kilinka Shanaada iyo Saylacba waqooyiga Soomaaliya. Fariid, aynu sii socono halgamaagana waa halgamaagii weynaasiid Maxamed Cabdulla Xasan beesha ogaadeen buu isaguna u dhashay Daarood Sayidka. Inta badan dadku ugu caansan buu ku jira taariikhda Soomaaliya, sharaxaad badan igaba baana, hase yeeshee waxaad xusataan ninkan Ingiriisku dagaal xun buu la galay, dacayad buu ka sameeyey, xataa filin laga sameeyey shirkad Jarmali ay samaysay 1917-kii Ingiriiska iyo Mareykanka iyo Ruushka markay qabsadeen Jarmalka. Filinkii waa ay gubin dibda maro looma arag. Haddii aan haddii maaragtay sariirta hoosteeda boqoradda Ingiriiska aan la gelin, qoyskaasi aad iyo aad u nabcaa iyo guud ahaan boqortooyada Ingiriiska wax la dagaalama. Waxaad ogaataan Ingiriisku ama gumaysayaashii reer markii qaaradda Afrika yimaadeen, Afrikada Madow akhyaaray waxay u keeneen saddexda u keeneen waxay u keeneen diintoodii, waxay u keeneen magacoodii, iyo waxay u keeneen dhaqankoodii. Innaga saddexdaa midna inooma keenin, magacyadii aynu haysanayn inu haysanaa, diinteenina waan haysanaa, dhaqankeeni waan haysanaa. Marka gumaystayaashii oo Ingiriiska hogaaminayay iyo Faransiiska Talyaaniga la midka ahaa, wax beneficiaal iyo faa'iida innaga haba yaraatay inoomay keenin, waana meesha ay Soomaali ka naceen Afrikada Madow iyaga iskale ilaahay ka sokow. Laakiin Soomaali weligeed allahu ninka cadi waa qabsan waayey. Marka Sayidkuna ninkii wuxuu ahaa udub dhexaadka u ahaa khiyaaray maaragtay tiirka inaan Soomaali la gumayn oo la qabsanin. 21 sano ayuuna ka badan ama saas oo kale ayuu dagaal kula jiray gumaysiga Ingiriiska. Gabayada dacaayadda aad maqasheen sida gabayga la yidhaahdo macnaha maaragtay markan ka duulaa indhaha waa ka siiyey, waxaasoo dhan waa dacaayad Ingiriisku fidiyey. Ingiriisku propagandada iyo waxaan adduunka lamaruun bay ku yihiin hadda ka hor boqorkii Jarmalka, boqortooyada Jarmalka, ninkii boqorka ugu dambeeyey Bismarck. Bismarck la odhan jiray maaragtay 1914-kii markii dagaalkii koowaad bilowday ayaa uu hadlay. Wuxuu yiri nimay wadan isleeyahay laba arrimood adduunka layma qabteen. Waxa la yidhi boqor maxay tahay labadaas? Wuxuu yiri British officer ama English officer haddaan helaa saraakiil ama siyaasiyiin Ingiriisha iyo askar Jarmala haddaan helaa layma qabteen. Taa macnaheedu waxa weeye dadka Ingiriisku nimanku siyaasadoodu caadi maaha. Wadaadka hadda maaragtay xornimo doonka u halgamay inuu waddankiisa xoreeyo, Soomaali badan waxa ka dhaadhiciyeen inuu qabiilista ahaa, ana khalad fara badan wuu galay. Laakiin ujeedadiisu waxay ahayd inuu waddankan ka xoreeyo,
قالان تيميد وان ما رغتي الله ينا قالين دقن كينين اللي بدلين فريد بحور شيء مركا لهدان شيء بشو قادين فريد هل جماعة كلي وحوي يعني شيخ حسن برسموي سومالي دو بدنا تاريخ ظلمية غانان لكي وحن دونا يعين أن الشيخ هان سيقار داد كوبرو شيخ هان شيخ حسن برسمالي لرنجري وحكسو جيدا قبل كشبه الله دحي وحاو قرد شيء بيشا قال جعل بقرد شيء ان قبل دي هادا حقدر هذا اللي قد لان ارنتي هذا كهل لين حصوصتا وهو قد ويان ان شيخ حسن برسمي وحاو عان كوها كدي مركي هشيس كي برلين ودعي كوس ديد بغل افريس ديدن كي يا غيب سيك افريكا واكي بغل كي حبرشد مليل اخي غيب قلي مليل اخ مركو قيب قلي شيركاس وحاد عاد شيركي كدي انو مليل اخي قوان صدي ان انت تلياني قوس الحمر ستو سولو وريقين وكون سقال بقول يزيد دي دمعين وكسو وريقو كدي من حقا قدي بكسو قلي في فير يبلدوين بالسوق هذه وبيقى جينكي سوق هذه كدي من ان ميل بل عادي جو هذول ود حيس مركو مريو ايو وداد كان الله نحرستي وهل كان هو يسان لك لي مليل هل كي بونا مارك تعيد انتي سي وحل وحوتي وشان يتمون كنا كو بابيه كدي مركو بابيه وحاد عادي ارن تاريخ الصومالي انت بدنا نلقو شيء يقنو اه وداد كي اسكرتي بلنيد وقبصدي سا اسكرتي وحيبير هذا المسلم بعنا هاي مركز دي سيدان مصيبتنا هذا ما انت تاغنا دونك اسكما تاغنين بريغا اي قفك بريغا توحيد كشاكتا يا مسلم كان لي اسكما ديلي جيرين مركا وداد كني ما وسن ديلين شيخ حسن برسموي ما وسن ديلين تدكي واو غبتي مركا شاتين و الى المسلم بان بدن كود اورميه ما ارتا حرام مسلم حسن ساسو كلي هاين كدب دغمده امح دغمده عبد العزيز كان با امحارو ايا ودجي وانا ماشي كتيم كان با امحارو ودد كان مسلم كاساسا كدبنا سوالو دقم بيلا هيدا دد قف مسلم تاي سوماليدن عاد و اكتا مارك ادو نيمد ان ادو موجين دي ودد كان اسك سوماليي مركا هلكاسو ها مركا وداد كان اد بان او فرحسن هي وانا حيابها ان تاريخ كبرتين ان جوكسي سريس لو مغ عدري مقاله مقدشو ايا كسو بخي شيخ حسن مرسم لورن جيري مركا وداد كساسو ها مركا لدان كو عليانا و خو كسو جيدا بيش قال جعل هي خصوصتا ان هالجبان كلي وحو ويان شيخ بشير يوسف شيخ بشير الله نحرسته وحو وها عرورتي كو دلاتي كونا بربارتي حرونتي دراويشت اي تلاح ان سيدو كلنا سيد كايا ابتي وها ان وحا دعدي كدي مركي سيد كو دنتي سنه كدي بينو شيخ بشير هلكن بلاوي نين اهل السلاد نو وها سات كا اركتان سكرين كان وحو وي شيخ اني معناها نين اهل الدين وهان جري ادي ادينتي الهي هو انت اي عباديدسا كدي بوحو بلاوي ماركتي انو ماركتي isabaablo oo goosto inuu ingiriiska dagaal jihad la galo oo iska dhiciyo macnaa gumeysiga iska celiyo aan beelahan wuxuu kasoo jeedaa beesha habar jacla isaaq ayaa uu kasoo jeedaa kadib waxa dhacday ingiriiskii oo ciidamo south african iyo maaragtay sudan iyo waxa wata ayaa habar jacla u yimid wuxuuna yiri waan dilinaa oo hadii kale wadaadka noo soo diibay habar jacla waa diidi dad doon halka lagu dilay ugu dambeeyna sanad kadib ay soo noqdeen wadaadkii baraadsadeen buuraha maaragtay soo leey sanaa gisu ku jira lagu tagay sheekh yalo naxariista halkaas ku jihaday ingiriiskaana dilay waxana loo dilay xornimo doon uu rabay kaliya waana sheekh bashiir soo marka dabeed maqasho dugsiga loo dilay sheekh bashiir xusuusta halgamaag lagu magacdaray fariid halgamaag kale waxa weeyeen xaji faarax umar wuxuu ka soo jeeday isaguna beesha habar jacle ee isaab waa siyaasi buu ahaa waa ninkii ugu horeeyay maaragtay sheekh bashiir markii la dilay kadib damcay inuu ingiriiska waddanka kiciyo hadda hase yeeshee markuu arkay inaan ingiriiska xoog lagu kicin karin ayaa uu hindiya tagay waa ninkii ugu horeeyay qaaradda afrika ka socda ee la kulmay hindi ninkii hindiga ahaa ee qaaradda hindiya ka horeeyay ingiriiska ee loona jiray mahatma gandhi macnaha fikirkiisa uu isagu haystay de non violence ahaa macnaha inkastoo de ingiriis waxa uuna ka shaqeyn haaji faarax umar allah naxariista wuxuu isku dayay inuu ingiriiska maaragtay waddankiisa si nabadgelyo uga saaro aakhirkii wuxuu wadanaa haday halgankii la arag hase yeeshee ingiriisku waligaa lihiba macnaha way daba socdeen maaragtay saasuu isaguna halgankiisu ahaa ee la socda macnaha marka la hadaan ku celiyana wuxuu dhashay beesha habar jecla isaaq fariid xawataaku waxa weeyaan saad la socotaan astaanta maaragtay halgankii gabdhaha iyo dumarka soomaaliyeed bay ahayd waxa uu dhalatay maaragtay beesha iskuul jid waa qabsamay daarood xawataaku sheekadeedu waxay tahay magaalada muqdisho markii shacabka soomaaliyeed kacdoon sameeyeen iyadu safka hore ay ku jirtay 1940 baa la taariikh inta badan la isku raacay kadib markay safka hore gashay waxaa dhacday talyaaniga xabad buu ku furay xabad iyo ciidana kuma dhiman nasiib waa ka xabad iyo askari way ka dhamaatay kadibna taliyihii ayaa inta kale oo talyaaniga soo qabtay oo yiri qoftan safka hore ugu horeysa ku dhufo falaad saasa falaad lagu dilay maaragtay xawataako ay maaragtay xabadaas ugu dhacday
iyadana halkankeeda saas laga maareeytay een halkankeeda saas u aha hadii ilaahay idin roo yahay een qabiil ahaan iyadii walwaal waa isxigeen absama ka sukow marka waxa weey Soomaali waxaan hadda in tusay macnaha in dugsiyadii sare ee magaalada Muqdisho dadka loogu magacdaray aysan ahayn qabiil aysan hawiyo soocan ahayn aysan daarood soocan ahayn aysan dir iyo isaaq iyo raxweyn soocan raaxan ahayn ee ay yihiin dhammaan beelaha Soomaaliyeed dadkii ku caan baxay halganka dalka iyo diinta ee uusan maaragtay qabiil iyo qurunkani waxaan hadda la faafinayo aysan jirin baan akhyaar idiin sheegay marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaad haddii ilaahay idiin roon yahay saa uga faa'iidaysan doontaan wax yar kale dulmar kale haddaan sameeyey waxa weeye akhyaari waxaad ogaataan macnaha waxaan qabiilka laydin sheegay iyo dacaayadana hadda jirta waxaani waxa weeye reer galbeedka iyo gumaystayaashii ayaa ka dambeeyey fiil nimankan iyagaa waddanka gumaysan jiray iyagaa waddanka xukumi jiray waxayna isku haystaan inay dhulkaa leeyihiin sidaa darteed ummadda waa in taariikhdeeda iyo jiritaankeeda iyo halgamayaasheeda lagala dagaalamo maaragtay oo la yidhaahdo dee halgamaa maydan lahayn weligiinba dad qabiil isku dilaya ahaydeen waxa weeye waxaad xusataan nimankan qabuulayaashu saraakiil ciidan ha noqdaan waa horta macnaha kiis kale weeye dowladda kacaanku deydinta sanadihii ugu dambeysay maaragtay dowladda iska bahdilo waxay noqotay shacabka Soomaaliyeed dulmi ku haysa taas gooni weeye ani shaqa ii taalla maahani shaqadeed waxa weeye inaad idin baro hogaamiyaashii halganka Soomaaliyeed iyo dadkii magaalada Muqdisho caanka ka ahaa ee aad iyo aad maaragtay haddii ilaahay idin roo yahay loo sameeyey hal wax kale haddaan ku darana waxa weeye airborka magaalada Muqdisho waxaa loo bixiyey aadan cadde aadan caddena saad xustaan aadan cabdulle allah naxariista aadan cadde waxa weeye waa madaxweyne ugu horreeyey ee jamhuuriyad Soomaaliyeed lahaa macnaha dad kale oo Soomaali magaca ku loona macnaha xornimada ka hor sida halgamaa cabdullaahi ciise kamid a maaragtay dhammaan sida 13-kii swail baa kamid a soomaali kale oo fara badan baa jirta hase yeeshee intan aan idin sheegay waa intii ay dowladdii berigaa jirtay isku aragtay inay ahaayeen intii ugu muhiimsanayd ee maaragtay ay habboonayd in jiilalka Soomaalida ee soo kacaya iyo dadka imaan doona taariikhdooda la baro oo maaragtay laga tirtiro fikirkan qabiilka waxaas hase yeeshee dadbaa arrinta iyada dhinaca kale u rogay ka dhigay in maaragtay qabiilihii wax loo magacaabay laakiin hadda waxaan idin markhaati geliyey dadka Soomaaliya maaragtay hadduu ilaahay idin roon yahay ugu caansan ee goobaha waxbarashada goobaha dowladda goobaha hidaha iyo taariikhda leh goobaha dhaqanka loogu magacdaray ay dhammaantood wadaagaan hal wax halkaasina waxay ahayd waxay dhammaantood u dagaalameen oo ay badankoodu u dhinteen danta shacabka Soomaaliyeed iyo inay Soomaali xornimo hesho oo ay Soomaali lugeeda ku istaagto oo isku tashato marka akhyaaray waxa weeye asalaamu calaykum waa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan intaan ka bixin waxaan jeclaa akhyaaray haddaad awoodaan sheer gareeya videogan dadka la gaarsiiyo maaragtay videogan waqti badan baan geliyey macluumaad fara badan baan ka soo ururiyey waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo la tuso inaynu maaragtay dhammaanteen wiil iyo abtigii nahay ilmo abti wada nahay gabari abtigeed nahay maaragtay hadii iyo wiilkeeda nahay habar yar iyo wiilkeeda nahay warnimo iyo cudurkan qabiilku waa jaahili diinna ma aha caqlina ma aha waa wax beri hore laga tegay dowladdii waddan laguma xukumi karo intaynaan dhaxal guurin oo waddankan dad kala qaadan badda ugu dheer baad leedihiin wax walbaad leedihiin intaan dhibaato meeshaan ka iman waxa weeye dadka Soomaalidiin wax la baraa loo baahan yahay cudurkan qabiilka laga baxo waxa weeye madaxnimadan ma la isku dilayo macnaha waa la xalin karaa si fiican baa loo xalin karaa cudurkan qabiilka naga daaya cudurkan qabiilka naga daaya waa waxun weeye midnimada ha la raaco sheergareeya sheergareeya fadlan meel kastoo joogto waajib bay kugu tahay ilaahay dirtii u sheergareey soomaalinimo u sheergareey assalaamu calaykum waraxmatullah waa sayid Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo hadlayay.